kulan wacan wanaagsan idilahaan tiimba meel walba joogtaan iyo si walba ishtirak maqalkeena idiin soo gaadhay oo ku soo dhawaada warkeena qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dabley hubaysan oo la wareegtay dul deegaanka soomaalida intiisa badan xilli ay shalayto la wareegeen saddex degmo oo ku taalla xuduudda dul deegaanka soomaalida haddaba saddexdaasi degmo iyo sidoo kaleto waxyaabaha ay ka qabteen dableydani hubaysan ayaan idiin soo gudbin doonaa hadduu eebba yidhaahdo ciidamaha iyaguna la sheegay inay ka tirsan yihiin ururka al-shabaab ayaa iyagana gudaha u galay dul deegaanka soomaalida waxaana ay qabsadeen in ka badan 10 tuulo xalaynimo ayay mareen magaalooyin ay ku jirto magaalada afcadde iyo sidoo kaleto tuulada unko halkaasi oo gebi ahaanba ay la wareegeen ayna laayeen wax alaaliya wixii ciidan oo halkaasi ku sugnaa dhanka kaleto warbixin laga helayo dul deegaanka soomaalida ayaa sheegaysa in ciidamadii jiray dul deegaanka Oromiya ay haatan soo gaadheen magaalada Jigjiga waxaana la sheegayaa inay gabi ahaanba hareereeyeen madaxtooyada magaalada Jigjiga waxaana la filayaa inay ciidamadani rabaan inay gabi ahaanba afgembi ku sameeyaan madaxweyne Mustafa Cagjar maadaama uu ku foolgaroobay ama uu ku guuldareystay inuu wax ka qabto amniga dul deegaanka Soomaalida guud ahaan deegaanadani ay qabsadeen ururka al-shabaab ayaa la sheegayaa in gabi ahaanba laga jaray khadkii isgaarsiinta waxaa sidoo kaleto ay dadka deegaanka sheegayaan in gabi ahaanba ay haatan ku sugan yihiin xaalad aad u adag magaalooyinka ay ka mid tahay magaalada afcadde iyo sidoo kaleto unko oo ku taalla guud ahaan gobolka afdheer ayaa la sheegayaa in gabi ahaanba dadkii halkaasi deganaa ay iskaga carreen kadib markii ay soo galeen dabley hubaysan oo la sheegay tiradoodu inay gaadhayso in ka badan 500 askari kuwaasi oo watay gawaarida laangruuselka kana soo tilaabay xadka dalka soomaali waxaa haatan isa soo tarayso walaaca laga qabo halkaasi waxaana idiin soo gudbin doonaa waxyaabaha ay haatan ka qabteen dul deegaanka soomaalida tan iyo dableyda hubaysan soo gashay gudaha dalka Ethiopia guud ahaan xaaladda dalka Ethiopia oon ogeyn inay ahayd mid aad u caakiran islamarkaana ay ka jireen dagaalo qaatay 2 sano ayaa haatan u muuqato in ay xaaladda dalka Ethiopia haatan ku soo biyoshubatay dagaalkii ka dhacay dalka Soomaaliya kaasi oo ururo argagixisa ay ka bilowdeen gudaha dalka ilaa iyo haatan loo maare laayahay ururadaasi in wax laga qabto dhanka kaleto digniino kala duwan ayaa soo baxayay 2 bilood lasoo dhaafay waxaana ay ahayd markii ugu dambeysay markii dabley hubaysan oo la sheegay inay yihiin ama ay ku abtirsadaan ururka al-shabaab laga qabtay magaalooyin ay ka mid yihiin ceelkari doolow iyo sidoo kaleto magaalada goday iyo weliba magaalada Jigjiga kuwaasi oo la sheegay inay ahaayeen shabakad diyaarsan islamarkaana training gareynaysay ama tababaro u fidinaysay dadka dul deegaanka ku sugan kuwaasi oo la sheegay inay ka mid ahaayeen ururka al-shabaab guud ahaan digniinahaasi iyo sidoo kale dadkaasi la qabtay dul deegaanka soomaalida ma jirto wax ka qabad ballaaran oo la taaban karo oo arrintaasi ay ka qabatay markii laga reebo in la qabtay rag gaar iyo 11 nin kuwaasi oo ayagu ku howlanaa tababarida iyo sidoo kaleto isku xidhka ururka al-shabaab iyo dadka dul deegaanka soomaalida madaxweynaha dul deegaanka soomaalida ayaa haatan waxa uu wajahayaa xaalad culays oo aad u weyn kadib markii ay ku caddaatay hadalladii uu sheegay mid ka mid ah siyaasiinta dul deegaanka axmaarada in ay siyaasiinta dul deegaanka soomaalida gebi ahaantoodba ay u shaqaynayaan ama ay ka mid yihiin ama ay rabaanba in ururada argagixisada ay soo galaan dalka Ethiopia taasi oo ay fududeynayaan dad ay ka mid yihiin madaxweynaha dul deegaanka Soomaalida haatan arrintii uu sheegay siyaasigaasi ayaa gebi ahaanba aad moodaa in ay ku caddaatay siyaasiinta dul deegaanka Soomaalida waxaana la filayaa in ciidamada dowladda federaalka Ethiopia ay soo gaadhi doonaan dul deegaanka Soomaalida kuwaasi oo la filayo in waxqabad la taaban karo ay ka gaadhi karaan dagaalada haatan ay dableydu ku soo qaaday gudaha dalka Ethiopia guud ahaan haddii aynu eegno xaaladda guud ee dalka Ethiopia iyo sidoo kaleto dagaaladii iyaguna ka socday dul deegaanka Oromiya ayaa sii ballaadhanaya waxaana la filayaa in dableydani ay xiriir dhow la leeyihiin ururka OLA oo ka dagaalamo dul deegaanka Oromiya iyo sidoo kaleto kan axmaarada oo dagaal xoogan ay kula jiraan waxaan sidoo kaleto iyagana soo qaadan doonaa qodobo la xidhiidha wadahadalladii u socday ururka OLA iyo sidoo kaleto dowladda federaalka Ethiopia guud ahaan waxaanu eegi doonaa inta barnaamijkan aan ku guda jirno sidii aynu ku xaqiijin lahayn dableydani iyo sidoo kaleto waxyaabaha ay ka geysteen tuulooyinka magaalada afcadde iyo sidoo kaleto magaalada unko iyo haatan dab xoogan oo la sheegayo inay dableydani qabadsiiyeen magaalo ku taalo magaalada afcadde iyo sidoo kaleto inta u dhaxayso magaalada unko halkaasi oo gebi ahaanba la sheegayo in ay dab qabadsiiyeen guud ahaan intaan barnaamijkan ku guda jirno waxaanu aruurin doonaa xogaha iyo sidoo kaleto waxyaabihii u dambeeyey ururkan soo galay gudaha dalka Ethiopia
ay ka sameeyeen magaalooyinka ay ku sugan yihiin waxana sidoo kale to ayadana xaqiijin doona waxyaabaha rasmiga ee dhibaatooyinka ay ka geysteen intii ay ku sugnayeen tuulooyinkaasi gudaha qodobadaasi kuwa kala faafasan ayaan u eegi doonaa hadii ay tahay markaadii kugu horeysay ee barteena aad soo gaadho jalalka subscribe saar u gaarsii asxaabtaada kale hadii aad horeyna wali joogtayna waad ku mahadsan tahay si gaarsii asxaabtaada kale to een shalay to ayaa ahayd markii la ogaaday in een dabley hubaysan oo ka tirsan ururka Al-Shabaab ay la wareegtay magaalooyin ay ka mid yihiin magaalada Yeed Aato iyo sidoo kale to een saldhig weyn oo ku yaalo magaalada la yiraahdo Washaaq oo halkaasii oo gabi ahaanba ay cagta mariyeen ciidamadii ku sugnaa oo ka tirsan ciidamada Liyu Police ee deegaanka Soomaalida dableydani markii ay qabsatay saddexda degme ee aan kor ku soo sheegnay ayaa waxa ay soo galeen dul deegaanka Soomaalida isla markiiba waxay la wareegeen tuulooyin ayagana dhaca xuduuda dul deegaanka Soomaalida iyo dalka Soomaaliya waxana ay la wareegeen tuulo la yiraahdo Siifaan iyo Labiile oo ayaguna u dhow een xuduuda dul deegaanka Soomaalida iyo dalka een Soomaaliya halkaasii oo u jirto masaafo gaadhaysa degmooyinka ay soo qabsadeen 10 km dhanka kale to xalaynimadii waxa ay soo galeen een magaalooyin aad u tiro badan oo inta badan dhaca een kala barka magaalada Hargeysa ama degmada Hargeysa iyo sidoo kale degmada Godey oo halkaasii een ayagana ay qabsadeen tuulooyin gaadhayo ilaa iyo 10 tuulo kuwaasi oo gabi ahaanba qaarna ay haatanka aan ku hayntooda ay hayaan ciidamada dul deegaanka Soomaalida qaarna wali ay ku sugan yihiin ciidamadii ururka Al-Shabaab waxaa xalaynimadii ay soo galeen magaalada Afcade ururka dableydani waxana tiradooda lagu qiyaasiyay gawaarida ay wateen 18 gaari halka ciidamadu ay gaariyeen inta ay dadku xaqiijiyeen een in ka badan 300 oo askari isla markiiba ee dableydani markii ay ku sugnayeen saacado kooban magaalada Afcade waxay oo kicitmeen dhanka magaalada Unko iyo sidoo kale magaalada ama degmada Ceelkari oo la sheegay in dable ayaga ka tirsanaa horantii bishan lagu qabtay halkaas isla markaana loo taxabay xabsiga weyn ee magaalada Jigjiga gudahan arintan ayaa imaanayso xilli een dalku ku jiro kala guur siyaasadeed isla markaana een fashil weyn oo siyaasadeed uu ku jiro dul deegaanka Soomaalida oo xisbiyada iyo sidoo kale to ururada siyaasada ee dul deegaanka Soomaalida gabi ahaantoodba ay ku maqan yihiin wadanka dibadiisa isla markaana ay ka carreen een xadhig iyo sidoo kale to tacadi dul deegaanka Soomaalida ay u geysanaysay gudaha siyaasinta Soomaaliyeed ee sanadadii ugu dambeysay ba ka arriminayay dul deegaanka Soomaalida dableydani ayaa la sheegay inay ku hayb yihiin ururka Al-Shabaab isla markaana ay ahaayeen kuwa indhaha u xidhan yahay intooda badan een isla markaana degmo walba iyo tuulo walba ay tagaan ka jeedinayeen muxaadarooyin ay dadka ku soo jiidanayaan isla markaana ay ugu sheegayaan in aysan wax dhibaato u geysan doonin dadka shacabka isla markaana ay rabaan in dadkani ay noqdaan dad een ku xidhan ama dad een ku hoos imaado dalalada ururka Al-Shabaab iyo sidoo kale ururada argagixisada ee ka dagaalamo dalka Soomaaliya digniinahani waxay soo baxayeen labadii bilood ee u dambeysay waxaana een marar badan een digniino kala duwan loo diray dul deegaanka Soomaalida kuwaasi oo loo sheegay in ay jiraan dabley ku dhuumaalaysanayo een gudahan dul deegaanka Soomaalida gaar ahaan een gobolka een Shabeelle iyo sidoo kale gobolka Afdheer halkaasi oo la sheegay inay kasoo tilaabeen xuduudda isla markaana ay qorsheynayaan in ay toobaro iyo sidoo kale to een dagaalaba ay ku qaadaan dul deegaanka Soomaalida waxaana ay ahayd markii arintan ay soo baxday laba bilood ka hor markii dad lagu soo qabtay magaalada een Guday iyo sidoo kale to magaalada Ceelkari iyo muuliba magaalada Toolo halkaasii oo lagu soo qabtay rag gaarayo 11 een xubnood kuwaasi oo gabi ahaanba la sheegay inay ka tirsan yihiin ururka argagixisada Al-Shabaab haatan waxaa la sheegayaa in dab weyn uu ka kacay een tuulo u dhow magaalada Afcade taas oo la sheegay in lagu tuuray gantaalo xoogan kadib markii dadka deegaanka magaalada Huluul ay rasaas ku fureen ciidamadii halkaasii ku sugnaa waxaana la sheegayaa in halkaasii uu ka jiro iska hormaad xoogan dhanka kale to ciidamada een Liyu Police-ka ayaa gaaray magaalada Afcade waxaana la sheegay in een gudahan wadadii lagu bixi lahaa ama ay ku bixeen ururkani ay meenooyin ku aaseen isla markaana ciidamadii lagu dhaafay ama gawaaridii lagu dhaafay degmada Afcade halkaasina ay ayagu oo luga ay ku bixeen waxana een masaafaha magaaladan gubanayso iyo sidoo kale to een magaalada Afcade ay isku jiraan in gaariiso 40 km intaasii ayayna ciidamada la sheegay inay lug ku mari doonaan sifa ay u badbaadiyaan dadka ku sugan tuuladaasi oo gabi ahaanba ay la wareegeen ururka Al-Shabaab hadii aynu intaasi ku dhaafno xaaladda dableydaasi hubaysan ee soo gashay gudaha dalka
دول ديان كا سومالي دا وحا يغان الاشيق يا إن عيدما دي كسوغنا دول ديان كا أرمية كتر سنا عيدما دي ليو بوليس كا إقبيهان با كسو بحيان هاتا نا يكسوغيهين مغالا دا تشيكتشيغا حل عبسي وين لغا قبوه إن إقبيهان با عيدما دا سيها أي أفغن بكو سميان مدحوينا دول ديان كا سومالي دا كدي مركي أغوغل درستي إنو أمنيغا دول ديان كا سي وحكا قبتو ديگنينا هنين ما مرر بضان أي صدرين سركيشا وصر سرغيسو عيدما دا ليو بوليس كا أي إقبيهان با وزكا عند تري سردون كا إن دول ديان كا سومالي دا يسيدو قلتوه madaxweynaha dowlad deegaankaasi oo asagu in gabihaanba aan wax ka qabanin tariyo intii uu soo galay in wax ka qabad la taaban karo in dhanka siyaasadda iyo sidoo kale to maareynta dhibaatooyinka iyo sidoo kale digniinaha in ay soo gudbiyaan ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida oo kuwaasi oo gabihaanba aan ka haysanin amar in madaxweyne inay wax ka qabtaan dhibaatooyinka in intaasii la eeg ee haatan ay ka geysanayaan ururka Al-Shabaab waxaan ognahay in siyaasiyintii iyo sidoo kale to dadkii ka raayi doona madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida in uu gabi ahaanba wadanka ay iskaga carreen kadib markii ay la kulmeen tacaddi xabsi iyo sidoo kale to waliba in bahdil in siyaasadeed oo loo geystay dhamaan in xubnaha si sidoo kale siyaasiyintaasi ka aragtay duwan madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida waxana in qaar kamida madaxweynayaashii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida ay ku jiraan xabsi in halka wasiirro hore iyo sidoo kale to xildhibaano haatan in maamulka Mustafa Cagjara ay ku carreen ama ay u carreenba wadanka dibadiisa kadib markii ay la kulmeen xabsi in loo geystay iyo sidoo kale waliba jirdil in ay u geysanayaan ciidamada sida tooska uga marqaata Mustafa Maxamed Umar in gudahan in hadii aynu eegno xaaladda dalka Ethiopia oo 20kii bilood ee u dambeysay ay ka jireen dagaalo ahliya kuwaasi oo lagu qaaday dawladda federaalka Ethiopia haatan la awoodeedu ay tahay mid aad u weeqan waxaa la sheegayaa in dadka siyaasadda dalka Ethiopia adroso ay sheegayaan in hadii ay ururka Al-Shabaab iyo sidoo kale ururada argagixisada ay soo qaadaan dagaalo ku aadan in ay ciidamada dawladda federaalka Ethiopia aysan waxba ka qaban karin maadaama ay la ogaaday dagaalkii ayaga iyo dalka Suudaan dhaxmaray isbuuci la soo dhaafay in ay gabi ahaanba lagu jabiyay ciidamada wadanka Ethiopia haatana ay u nugu shahay dagaalka taasi ayaana sababtay in ururada argagixisada isku soo shubaan gudaha dalka Ethiopia arintaasi ayaana loo aaneynaya in ay dabada ka riixayaan wadamada Masar iyo sidoo kale wadanka Suudaan oo ayagu la sheegay in ay response gareynayaan ama ay lacag ku bixinayaan in ay ururada argagixisada ka soo talaabaan xadka Soomaaliya isla markaana ay dagaalo ku qaadaan dalka Ethiopia si fafoodada ay uga faa'iideystaan in aan la furin wabiga Nile iyo sidoo kale to xuduudaha dalka Ethiopia ay ka haysato labadaasi dal in gudahaana hadii aynu eegno ayadana dagaaladii ka socday gobolka Oromia waxa ayadana la sheegayaa in ay faraha ka baxeen isla markaana la sheegayba in saldhigyadii ugu waaweynaa ee dowladda federaalka ciidamadeedu ay ku sugnayeen gobolka Oromia ay la wareegeen ururka Oromia kuwaasi oo ayagana lagu eedeynayo inay qayb ka yihiin u fududeynta iyo sidoo kaleeto soo gelitaanka ururka Al-Shabaab oo marar badan lagu eedeeyay in ururka Ola ay ayagu yihiin kuwa sida weyn u taageeraya in ururada argagixisada ka soo talaabaan xadka Soomaaliya isla markaana ay dhaqaale badan ay ku bixinayaan sifo dagaalada dalkaasi ay u rabaan inuu sii socdo isla markaana Abiy Axmed iyo maamulkiisa gabi ahaanba looga tuuro saaxadda siyaasadda dhanka kaleeto wadahadaladii u socday dowladda federaalka Ethiopia iyo ururka TPLF ayaa ayagana gawaabsi ku imaaday kadib markii la sheegay in qodobo qaar ah oo lagu heshiiyey in wadahadaladani ay u noqdaan kuwo midho dhala ay dowladda federaalka Ethiopia uga baxday siyaabo kala duwan kuwaasi oo inta badan wadahadalada dhanka ururka TPLF siinayay opportunity-ga iyo sidoo kale to ama awooda ugu sareysa siibanayayba ururka TPLF sida aanu ku helayno warar ka imaanaya ama laga helayo dadka dawladda dhexdhexaadinaysay oo ururka TPLF ayagu ay sheegeen inay noqoto dawladda dalka Kenya taasi oo ayagu ay sheegeen inay ku qanacsan yihiin wax kasta oo dawladda Kenya ay u soo goyso ururka TPLF arintan ayaana imaanaysa xilli inta badan dagaalo waaweyn ay ka socdaan gudaha deegaanka Oromia, Amaarada iyo gobolka Bishanguul oo ayaguna ay dagaalo xoogan ay ka socdaan ururadaasi oo dhan dawladda federaalka Ethiopia ma siinayso priority laakiin dhibaatada kalita ee taagan ayaa waxay tahay in hadii ururka TPLF la heshiiyo inta badan ururadani ay noqonayaan kuwo aan la dagaalamin oo isa soo dhiibi doono arinta kale ee culayska ku keenaysa dalka Ethiopia ayaa waxay tahay in ay waayayso dawladda federaalka Ethiopia hadii ay la heshiiso ururka TPLF gabi ahaanba dawladda
Eritrea oo ayadu wax ka qabad weyn ama dagaaladii dalka Ethiopia ka socday gacan ka siisay dawladda federaalka Ethiopia ayaa iyadana daaqada ka baxaysa marba hadii la heshiyo ururka TPLF. Abiy Ahmed arinta haysta ayaa waxay tahay loo daran midooro waxaana ognahay in Soomaaliya laftirkeeda uu xiriirka u jiray ee uuna ka doortay in TPLF uu la heshiyo in uu la heshiyo dawladda Soomaaliya iyo sidoo kale dalka Eritrea. Gudahana wararkaasi waxyaabaha ka soo kordho halkan ayaa idinku soo gudbin doonaa haduu eebe yiraahdo daawadayaal. Intaasi ayaan gabi ahaanba ku soo koobaynaa war waxaan dal iyo dibadba idinka haynay iyadoo weliba aan sugayno in waxyaabaha ka soo kordhi doono dagaalada ay dabladani ku soo qaadeen magaalooyinka Afcade, Unko iyo sidoo kale Ceelkari oo inta badan xuduudda dalka Soomaaliya u jira in ka badan ama masaafo gaadhayo 350 kilometer ilaa iyo 300 oo kilometer. Gudahana waxyaabaha ka soo kordho warkeena warka xigaha ayaan idinku soo gudbin doonaa haduu eebe yiraahdo daawadayaal. Intaasi ayuuna naga dhayn war waxaan dal iyo dibadba idinka haynay. Intaa warka xiga ku kulmi doono waxaan naga tahay sidaas iyo amaana Allah.